بسم الله الرحمن الرحيم كلن طفي لفرسد الحكا دوادا وركي تيفيغا كون فرد قلبات دو سسينكو كو استوديس بلد كبيدبا قوضبان وركا سين كاينون والي بكومتها وفدو سهقا مي وزير كدستور كي دولد فدرال كسومالي او يوغيكا حديرين مقالة دا بيدبا kumada xildhibaanada golaha shacabka iyo mooshinka ku gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Usmaan Jawaare kulanka ku hadalayay xaalado amniga ee gobolka Gedo oo laga qabaday magaalada Garbaxaar ee xarunta gobolkaas tartan bunoonaga lugto aan qabaday kooxyaal ku dhisan degmada Lug ee gobolka Gedo ciidamada nabad sugidda ee galmudug oo howlgalo ku soo biyaan deegaano hooskooyo magaalada Cadaada wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaali oo ay amaraha ku saartay ganacsatada beesada siyaasada maleeshaadka ala shabaab saas oo kale warkaan wali baysan ka fiirsado dantana xubanta isboortiska akhbaaraadka banaankan wali ba kumid aha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu shaqada ku buray hoggaamiyaha arrimo dibadda ee Mareykanka antaas wali baxayna qodobada warkanka door karo haddana ha ka dhawaada warkii oo shalbasan.